بسم الله الرحمن الرحيم. حافظ مدحوينها دولة بنتلان حير مدحوين لمبر إبرهال فبراير 2019 كنا صابسن مقعبدا حملها عصب قراء حكومة دولة بنتلان مدحوينها دولة بنتلان مركو أركيت السور كدولة بنتلان قضب كيس سديتناد فراديس الشناد مركو لا تشهد مدحوين كحجان كدولة بنتلان markuu tixgeliyay baahida loo qabo xulashada golaha xukuumadda dawladda Puntland oo aqoon karti iyo waaya aragnimo u leh xilka loo egmaday markuu garowsaday shaqada baaxadda weyn ee shacabka Puntland ka sugaya xukuumadda cusub wuxuu xeeriyay magacaabida xubnaha cusub ee golaha xukuumadda dawladda Puntland oo ka kooban wasiiro wasiir ku-xigeenno wasiiro dawlayaal waxayna kala yihiin sidaan golaha wasiirada عدالة ياريمها دينتا عول الشيخ حامد لمبر لabo arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda maxamed cabdiraxmaan dhabancad lambar 3 wasiirka amniga iyo dhiidha aarta cabdisamed maxamed galan lambar 4 wasiirka maaliyadda xasan shire abgaal lambar 5 wasiirka qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga cabdiqafaar cilmi xaangi لمبر 6 وزيرك وحبرشده iyo tacliinta sare Abdullaahi Maxamed Xasan لمبر 7 وزيرك caafimaadka Dr. Jaamac Faarax Xasan لمبر 8 وزيرك hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Axmed Bashiir Muuse لمبر 9 وزيرka dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamed Cabdi Cismaan Machino لمبر 10 wasiirka hawlaha guud iyo garoomada Xuseen Cismaan Lugadoor Gabili lambar 11 wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Aamino Cismaan Xaaji Jaamac lambar 12 wasiirka warfaafinta isgaarsiinta iyo dalxiiska Cali Xasan Axmed Sabaari lambar 13 wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Cismaan Aadan Fiisigis lambar 14 wasiirka deegaanka beeraha iyo waraabka Ismaaciil Diiriye Gamaadiid lambar 15 wasiirka ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga Abdullaahi Cabdi Xirsi lambar 16 wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Faarax Maxamuud Awaash lambar 17 wasiirka shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Jaamac Faarax Muuse lambar 18 wasiirka tamarta macaantii biyaha Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan haddana waxaan galeynaa wasiir ku-xigeenada lambar 1 wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo arrimaha diinta Dr. Maxamed Cali Faarax lambar 2 wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Cabdiweli Mire Xirsi iyo Maxamed Musadaq Maxamed lambar 3 wasiir ku-xigeenka amniga iyo dhiidha aarta Yuusuf Maxamed Ismaaciil lambar 4 wasiir ku-xigeenka maaliyadda Umar Xasan Fiqi iyo Yaasiin Ibraahim Ciise lambar 5 wasiir ku-xigeenka qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Mire Maxamuud lambar 6 wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare مختار محمود حسن جيته لمبر 7 وزير ku-xigeenka caafimaadka عبد الناصر يوسف حاجي حرسي لمبر 8 وزير ku-xigeenka hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta محمد حسين حاشي لمبر 9 وزير ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda ياسين عرتن محمد لمبر 10 وزير ku-xigeenka hawada wasiir ku-xigeenka duulista hawada iyo garoomada Sucaad Saalax Nuur lambar 12 wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarinta qoyska Saharo Cabdi Xirsi lambar 12 wasiir ku-xigeenka warfaafinta isgaarsiinta iyo dalxiiska Cabdisalaam Xaaji Siciid Faarax lambar 13 wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cabdiweli Saad Cilmi lambar 14 wasiir ku-xigeenka deegaanka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Ciise iyo Faa'iiso Cali Ismaaciil
lambar 15 wasiir ku-xigeenka ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga Mustafa Daahir Aadan lambar 16 wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cabdi Khaalid Maxamed Maxamuud lambar 16 wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cabdi Khaalid Maxamed Maxamuud lambar 17 wasiir ku-xigeenka shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cabdiraxmaan Xirsi lambar 18 wasiir ku-xigeenka tamarta macdanta iyo biyaha Maxamed Bashiir Cabdullaahi wasiir dowlaha madaxtooyada iyo arrimaha dastuurka Saalax Xabiib Jaamac lambar 2 wasiir dowlaha arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Maxamed Axmed Kulan lambar 3 wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamed Cabdulqaadir Cismaan lambar 4 wasiir dowlaha qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim lambar 5 wasiir dowlaha waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdullaahi Xasan Rooble lambar 6 wasiir dowlaha caafimaadka Sayid Cumar Guuleed lambar 7 wasiir dowlaha duulista hawada iyo garoomada Maxamed Xasan Killi lambar 8 wasiir dowlaha deegaanka beeraha iyo waraabka Cabdirashiid Cali Geelle lambar 9 wasiir dowlaha kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cabdiqani Geelle Maxamuud xeerkan wuxuu dhaqan galayaa markuu saxiixo madaxweynaha dowladda Puntland waana u saxiixay Dr. Siciid Cabdullaahi Dari madaxweynaha dowladda Puntland